waxaan sidoo kale rabaa shacabka reer Puntland in ay ka dhiidhiyaan oo ka kacaan cadaalad darrada lagula dhaqmayo maalin walba dad walaalahood ah. Haddii aan cadaalad la isugu falayn oo aan arintaas aysan dhibaynin baarlamaanka Puntland, waxay ila tahay sidii xildhibaanadu sheegeen waaye dastuurka iyo wadalahaanshaha dowladnimada Puntland waxay u ekaanaysaa mid dhinac ujeeda. Waxaan rabnaa inaan cambaarayn iyo mataqaanaa aan u soo jeedino sida ay noo dhibtay runtii arintaas ka dhacday baarlamaanka. Guddoonka baarlamaankana uu sabab u ahaa inay arintaasi dhacdo. Waxaa laga hadlay furitaankii dastuurka Puntland iyo meelhuu soo maray, qodobadii dowladdu xukuumaddu soo codsatay in wax laga bedelo, iyo in ka badan intay soo codsadeen in wax laga bedelay. Runtii beesha aan matalno oo dowladda federaalku matalno oo reer Puntland maantay ma ahan fadhigan keli ah in maaragtay ay uga hadleen ama ay cabasho ku gudbiyeen ama ay dareen ku gudbiyeen. 25 sano ayay Puntland jirtaa. 25-kaas sano beeshaas cabasho ayay maalin walba la taagnayd, ay qoreysay waddo walbo sharci ah oo beeshu ay u mari karto. Arintaas ay u martay madaxda Puntland kala hadashay, isimada kala hadashay, waxgaradka kala hadashay, codsiyo gudbisatay sharci ah. Kii hadda u dambeeyey fursaddii markay furmatay oo dastuurka wax laga bedelayana, baarlamaanka iyo guddoonka iyo dowladda Puntland waxay iska indhatireen inay cabashadaas muwaadiniin reer Puntland ah oo weliba beelaha lafdhabarka u ah reer Puntland inay maaragtay codsigooda in laga jawaabo ayay iska indhatireen. Waxaan runtii aada uga xunnahay in guddoonka baarlamaanka uu si ula kac ah u hor istaagay codsiga beesha, dastuurkii oo furan oo loo codeeyey oo qodobadii wax laga bedeli lahaa oo laga doodayo miiska saaran yihiin, ayuu wuxuu go-aansaday inuu codsiga beesha oo hal qodob oo dastuuri ahaa in wax laga bedelo uu isbaaro u dhigo, uu diido inay baarlamaanka hor imaato doodu, uu diido in cod loo qaado, kadibna uu yiraahdo hala soo turjumo maxkamadda hala geeyo, asagoo og in arintaas ay ku soo noqonayso sida asagu uu rabo. Waa cambaaraynaynaa runtii, aada baan uga xunnahay. Beesha aan matalno oo halkan ku matalno oo tanada daarood waxaan ugu baaqaynaa inay doorashooyinka Puntland oo dhici doona ay ka tashadaan, dib isugu noqdaan insha Allah. Dhammaanna waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa xildhibaanadu baaqi ay ku baaqeen in beeshu ay isu imaato, taalo midaysan ka yeelato arrimaha kan doorashooyinka iyo dastuurka iyo wax wadalahaanshaha Puntland inay arintaas ka yeelato, maxaa la yiraahdaa, fikir gaara ka yeelato. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale rabaa shacabka reer Puntland in ay ka dhiidhiyaan oo ka kacaan cadaalad darrada lagula dhaqmayo maalin walba dad walaalahood ah oo matalaad baarlamaan tirsanaya Puntland ku tirsanaya. Baarlamaanka Puntland waa baarlamaan la wada leeyahay, codkiisa iyo mataqaanaa sharciyadiisana loo siman yahay. Haddii aan cadaalad la isugu falayn oo aan arintaas aysan dhibaynin baarlamaanka Puntland, waxay ila tahay sidii xildhibaanadu sheegeen waaye dastuurka iyo wadalahaanshaha dowladnimada Puntland waxay u ekaanaysaa mid dhinac ujeeda oo aan maaragtay muwaadiniinta reer Puntland aysan u sinayn u wada adeegayn ayay u ekaanaysaa. 8% qabiilo ka mida la yiraahdo iyagana waxbay doonayaan, cadaaladna ma ahayn, beelahaasna waa ka raaligeliyeena kolleyba annagana loo socdee, dee waddadii annagana lagu bareeri lahaaba ahaydeen, wax la kala yeeshay oo qolo gooniya yeelatay. Qoladaas hadday rabto markay rabto furato, markay rabtana xirato. Isku day dowladdu ay waday oo ahaa in la furo dastuurka, qodobadana wax laga bedelo. Dowladduna waxay soo jeedisay 2 qodob. Qodob koowaad oo ahaa in axsaabta laga dhigo 5 xisbi. Qodobkaasa wuxuu saameyn ku yeeshay tirada mataqaanaa guddiga doorashooyinka. Marka 2 qodob ay soo jeedisay, baarlamaankuna wuxuu wax ka bedel ku sameeyey 11 qodob. Runtii waxaa u aragtaa in xukuumaddu soo jeedinteedii in ka badan ay baarlamaanka farageliyeen. Anaguna waxaan geynay inaan wax ka bedel lagu sameeyo qodobka 6-aad ee dastuurka, faqradii 3-aad,
كاسو متغانا قيحية ترذا برلمان كهذا شو سيميش اللوجو سهر لها قلوب كاس قدومي وشلوح يري إن لوجد بمحكمة الدستورية سال سؤالنا أنا قلوب بدأ كويت من كهال قلوب محكمة الدستور لوجد بمشرته الدستور كهام ليس أنا نقضي قف wax qof qof walba shaati u tolan karo marka aad jooga xilka dawladda Puntland anaguna waxa muhiimada iyadu ahayd in wixii heshiiska lagu ahaa la ilaaliyo rabitaankeenu ahaa inaan ku raadino sida ugu muhiimsan ee waafaqsan dawladnimada saala socotaan dastuurka Puntland waxa uu sheegayaa in qodobo u baahan afti dadweyne qodobadaas oo ah qodobada koowaad labaad saddexaad afraad sagaalaad iyo siddeed tumaad anuu qodobkan doonayno qodobka lixdanaad mid ma aha nafid dadweyne u baahanaya waa mid la mid ah waxay dawladdu sameysay isku beddelka ay sameysay 11ka qodob oo maanta ay faafin rasmi ah madaxtooyadu ku soo saartay marka runtii waa wax aad looga falxumaado waxyaalaha foosha xun kula dhacay waxa ka mid ah in mataqaana maadaama la yiri beesha hal xumeeyo in beelo kale oo soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay iyagana sharafkooda iyo karaamadooda lagu ciyaaro la yiraahdo iyagana waxba cos iyo soo gudbisan in mataqaana iyagana meesha laga mishiin gareeyo saala socotaan baarlamaanka Puntland wuxuu ka kooban yahay kooyi lixdan baa isku reera in reera lixdana koodaas kuraasta lahayd 8% qabiilo ka mida la yiraahdo iyagana waxbay doonayaan cadaaladna ma ahayn beelahaasna ka raaligelinaynaa kolleyba annagana loo socdee dee waddadii annagana lagu bareeri lahaaba ahaydeen marka waxaan kale ku dareeyaa waxaan ayidayaa shirka si aan mataqaana dhaqanka siyaasiyiinta beesha ay ku baaqeen oo ah sidii looga tashan lahaa arrimaha masiiriga maadaama dastuurkii Puntland noqday waxa la kala yeeshay oo qolo gooniya yeelatay qoladaas haddii rabto markay rabto furato markay rabtana xirato waxaan rajeynaynaa in wax ku oola umadan masiirkeedana wax u wanaagsan ay kasoo bixi doonaan kulankaas waana soo dhaweynaynaa insha allah aad aan maasin tihiin 8% qabiilo ka mida la yiraahdo iyagana waxbay doonayaan cadaaladna ma ahayn beelahaasna waa ka raaligelinaynaa kolleyba annagana loo socdee dee waddadii annagana lagu bareeri lahaaba ahaydeen waxa la kala yeeshay oo qolo gooniya yeelatay qoladaas haddii rabto markay rabto furato markay rabtana xirato isku day dawladdu ay waday oo ahaa in la furo dastuurka qodobadana wax laga bedelo dawladduna waxay soo jeedisay laba qodob qodob koowaad oo ahaa in axsaabta laga dhigo shan xisbi qodobkaasa wuxuu saameyn ku yeeshay tirada mataqaanaa guddiga doorashooyinka marka labadaas qodob ay soo jeedisay baarlamaankuna wuxuu wax ka bedel ku sameeyey 11 qodob runtii waxaa u aragtaa in xukuumaddu soo jeedinteedii in ka badan ay baarlamaanku farageliyeen anaguna waxaan geynay inaan wax ka bedel lagu sameeyo qodobka lixdanaad ee dastuurka faqradii 3.